sarkaal al shabaab ay ilaalidiisa lagu dilay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Si hayaa ra'iisaraha dalka oo xariga ka jira macadka waa macadka sare ee daraasaadka amniga. Madaxweynaha Hiir Shabeelle oo Muqdisho kula kulmay safiirka waddanka Qatar ee u jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo waqti badan ku xanimay waddanka Iran. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay shuruudaha loogu baahan yahay muwaadiniinta u safraya muwaadiniinta aadaya ama ku safraya dulmadida caalamiga. Ciidamada dowladda ee Kuba Jubbaland oo howlgal qorsheysna ka fuliyay gobolka Jubada Hoose iyo howlgal laga sameeyay Kismaayo. Safiirka waddanka China u qaabilsan Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliland oo ku kulmay Hargeysa. Dowladda Afghanistan oo sheegtay inay dishay hoggaamiye sare oo ka mid ah kooxda Daacish. Iyo shirweynaha xisbiga jamhuuriga Trump oo sheegay in warbaahintu aysan ka qaybgeli doonin. Warshadda isboonyada Shaakir taya iyo taabagal weeye. Mar kale fiid wanaagsan waa 2/8 sanadka 2020 intaas waxaa ayan wararkeena caawa ku ugu waaweynaa faahfaahinta ayaan gudigeli doonaa. Sarkaal ka mid ah Al-Shabaab iyo ilaalidiisa ayaa lagu dilay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose kadib howlgal qorsheysnaa oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen halkaas. Xoogaga kumandooska ee daran ee ka tirsan militariga dalka ayaa howlgal ay ka sameeyeen aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Waxay ku dileen sarkaal sare oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid lagu burburinayo goobaha ay waa goobo badan oo halkaas ay saldhigyo qarsooday ku lahaayeen ururka Al-Shabaab ayaa laga fuliyay aagga Kooban la yiraahdo hoosaga degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose sida ay saraakiisha militariguba ay sheegeen. Taliyaha guutada 16-aad ciidanka kumandooska ee daram Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Macallil ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyay lagu qaarijiyay Cali Garweyne oo Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda gobolka Jubada Hoose iyo 4 nin oo ilaalidiisa sida oo laga soo xigtay sarkaalka. Taliyahana u waramay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay in waddada xiriirisa Jamaame iyo Kismaayo ay ka saareen miinooyin badan oo ay ku haasin Al-Shabaab. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa in ay ku dhibaateeyaan sida uu hadalka u dhigay dadka ku safraya waddadaas. Taliyaha ayaana sheegay inay ku guuleysteen in guud ahaanba miinooyinkaas ay ka saaraan halkaas. Intaa waxa uu ku daray in howlgalka lagu burburiyey waa intuu socdo howlgalka lagu burburiyey goobo muhiim oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubada Hoose welina uu socday, isla markaana yoolkoodu ay higsanaan ay tahay ciribtirka Al-Shabaabka hubeysan ee ku sugan Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe. Xoogaga daran oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii xoojinayaan howlgalka iyo dagaalka ka dhanaa. Ciidanka dalam oo gadaal ka riixaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa aroornimadii hore ee saaki waxay howlgal kula jarmaadeen duleedka Kismaayo iyo guud ahaanba gobolkaasi. Meelaha dule howlgalka laga fulin waxaa qayb ka ah degmada Jamaame oo hadda saraakiishu ay sheegeen in lagu dilay sarkaal dhanka maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Cali Garweyne sida uu sheegay taliyaha guutida 16-aad ciidanka kumandooska ee daram Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik. Qodobadana kale ee wararkana waxaa qayb ka madaxweynaha Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay safiirka waddanka Qatar ee u jeega Soomaaliya, asagoo kala hadlay waxyaabo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada, iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ee hadda kasoo korortay ee gudaha dalka, gaar ahaan eryadii xukuumaddii ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo baarlamaanka ay kalsoonida ay kala laabteen. Safiirka Qatar ayaa sidan oo kale isla 7 ka hor Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynaha waddankaas waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf. Madaxweynaha maamulka Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Qatar ee Soomaaliya Ambassador Hamza wa Ambassador Xasan Xamza. Qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Hiir Shabeelle ay ku leedahay Facebook waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, kaasoo dowladda Qatar ay maalgelinayso habka ugu fudud ee dhismaha waddadaasi loo bilaabi lahaa. Waxaynu ka wada hadalnay arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hiir Shabeelle iyo dardargelinta mashaariicda dhismaha waddada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Qatar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulanka.
qoraalka waxaa lagu yiri safiirka waxa uu madaxweynaha faahfaahin dheer ka siiyey fulinta dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhiseyso shirkad laga leeyahay dalkaasi Turkiga laakiin maalgelinta dhaqaalaha oo ay bixinayso dowladda Qatar waxaan u sheegnay inay naga go'aan tahay dardargelinta shuruudahaasi waxaana madaxweynuhu dowladda Qatar kaga mahadceliyey mashaariicda ay dalka Soomaaliya ka fulinayaan gaar ahaan dhismaha waddada laamiga ah ee Muqdisho iyo Afgooye iyo tan Muqdisho iyo Jowhar wararka waxaa inta ay ku dareen inta kulanka uu socday ay si qoto dheer ay kaga hadleen fursadaha maalgashi ee Hirshabe leex waqtigan ka baran ayaga oo safiirka u sheegay in dhawaan la fulin doono mashaariic horumarneed ayna diyaar yihiin in laga faa'iideysto mashaariicda maalgashiga Hirshabe leex maadaama Hirshabe leex ka mid tahay dhul beereed qani ku ah wax soo saarka ee banow ku mateystay qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Hirshabe leex ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa sida lagu yiri qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle siyaasiyaha xilka wasaaraha dalka wuxuu xariga ka jiray macadka daraasaadka amniga dalka kaas oo hadda dib u dhacir lagu sameeyay wariyaha Shukri Caabe Cabdi Yaygees siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa xariga ka jiray macadka sare ee daraasaadka amniga oo ah hay'ad tacliin sare oo dawladdu ay leedahay qoraalka ka soo baxay xafiiska siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ujeedada macadka loo aasaasay tahay kobcinta heerka aqooneed midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dawladda iyo hoggaanka sare ee dalku inay helaan talo bixin iyo gorfeyn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka waxaanu maanta si rasmi ah xariga uga jirnay macadka sare ee daraasaadka amniga oo daraasad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan haday tahay amnul qawmi maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeena arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed u baahan in la adreeso in khabaradu ka doodo inay daraasad iyo istaraatiiji ku sameeyso talabixin ay dibadda ka soo jeediyaan lagu tababaro aqoonyahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh ama ka tirsanaadaan hay'adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan ama ha ahaadaan aqoonyahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriiga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya ama xaq dhaqaale ama xaq nabadgelyo ama xaq amni oo guud ahaana ama xagga maxaa noqon kara national security interest oo xaafka qolaal lagu yiraahdo danaha amni ee qowmiga ahee umadeed maxay yihiin waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka mandaqandan geeska Afrika iyo sida inagu aynu isugu xidhanahay ama ugu xidhanahay ama amnigeena u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo carbeed Afrika iyo dunida amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah daraasad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo sameyn karaa waxay iman karaa amniga cuduradan faafaya qudhood sidee bay amnigeena khatar ugu yeelan karaan maxaynu se uga kaashan karnaa marka arrimaha amniga iyo daraasadkoodu waa ballaaran yihiin farxad weyn bay maanta marka ay noo tahay inaynu si rasmi ah u daahfurno in lagu odoroso in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysa ay u fikirto dalkeena iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaari lahayn maanta dhibaatada ay haysataa waa mid amni kow caam ahaan labaadna mid amni oo ku saleysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyay islaamka arrimahaas oo dhan maanta in la odoroso la daraaseeyo si qoto dheer loo rogrogo dabeedna afkaar midho dhala hay'adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo hay'adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno macahad sare inaynu daahfurno oo waxbarashadiisii bilaaba oo arrimaha amniga qowmiga amniga qaaradeed dhinacyada kale ee kala duwan ee uu galayo lagu odoroso dad khubaro ah soo saaro hay'adaheena amniguna ay la mid noqdaan haddana waa yihiin la jaanqaadaan dunida qaybaheeda kale aqoon ahaan xirfad ahaan iyo kartin ahaanba waxaan leeyahay hambalyo macadka waa hambalyeynaya
manhajkiisu sida ay leegu warbixiyay waa dhameystiran yahay haday tahay dhinaca wasaaradda waxbarashada fikir ahaan maajiku muxuu yahay iyo haday tahay macadka saraakiil mahdi maxamed guleed waxa uu sheegay in furitaanka macadka ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda ay dadaal dheer gelinayso horumarinta amniga dalka islamarkaana guul weyn laga gaaray duba habeynta qeybta amniga dalka arinta oo sahashay in deegaano badan laga saaro al-shabaab dowladda soomaaliyeed maanta waxay ku guuleysatay in dalka ay dib ugu soo celiso muwaadiniin soomaaliyeed oo waqti badan ku xanimnaa waddankaasi iiraan axmed tifo ayaa eegaya dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin in muddo ah ku xirneed xabsiyada dalkaasi liibiya waa xabsiyada dalkaasi iiraan kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada muqdisho muwaadiniintan ayaa badankood waxa ay muddo ku dhow 2 sano ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalkaasi hayeeshee markii ay ku guuleysatay siideentooda dowladda federaalka ee soomaaliya waxa ay u xayirnaayeen sababo la xiriira xayiraadda la saaray duulimaadyada caalamiga ah si loo hakiyo aafada dilaaga ah ee COVID-19 dib u soo celinta muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan ayaa dowladda soomaaliya waxa ay u xilsaartay ambasador awliyo waxaana garoonka diyaaradaha ee muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe qaar ka mid ah dadkan waa dadkan maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen siideyntooda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo hay-adda IOM waxa ay mahad ballaaran u jeediyeen dowladda federaalka ee soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in dalka dib loogu soo celiyo iyagoo sidoo kale qiray inay jiraan weli dhallinyaro kale oo soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalkaasi iiraan kuwa oo mar baaho u qaba in dalka dib loogu soo celiyo anigoo faraxsan oo waddankii ku soo laabtay sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda maasha allah waagu mahad celinaya meeshan iyo khaasatan ambasadorkeena awliye khayr allah siiyo intaasoo bilood asaa nala joogay intaasoo bilood asaa naga warhayay intaasoo bilood asaa meesha nagu hayay iiraan waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen maasha allah haddana waxaan joognaa waddankeena kuley lama soo koobi karo farxaddeena waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa haddana waxaan ku faraxsanaa inaan waddankayga imaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magaceedu waa mune cabdi axmed waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay iiraan oo ambasador awliye soo daayay waa ku faraxsanaa maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday alxamdulilah shukri dowladdeeda soomaaliya waa u mahad celinaa gaar ahaan madaxweynaha soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo inta dowladda ka tirsan IOM-ta dhammaan ummadda soomaaliyeed guulii gobonimo magacaygu waa deeq maxamed cali 1 sano iyo 3 bilood baan ku xirnaa dalka iiraan 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan korona awgiis aan waxay yirnaa dalka iiraan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynayga soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday ee xasan cali qeyre oo iisoo igmado iisoo diray ambasador maxamed xuseen owliyo dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka iiraan maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha in badan lixdaas bilood iyo 8 maalmood inta falaad ee aan ka hakanay dib uga dhacnay mid la soo koobi kara maysan ahayn laakiin maanta dareenkiina mid la soo koobi kara maaha aad baan ugu faraxsannahay imaatikan imaanay dalkeena hooyo sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagantaha arrimihii waxaan rajayn doonaa insha allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso sifican noo soo dhaweysa insha allah ayadan waxaa unahay maxaa lii jiray marta maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kulu caam waa anta biqeyr ciid wanaagsan insha allah dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay in muwaadiniin badan oo xabsiyada dalal ku yaala caalamka dib uga soo celisay iyadoo ay xusin mudan tahay in dalalka ay ka mid yihiin cumaan etoobiya sacuudi carabiya iyo sidoo kale jasiiradda seychelles iyo dalal kale oo ay dowladda federaalka ee soomaaliya ay sheegtay in dhallinyaradan dhibaato badan ay ku haysatay xabsiyadii ay ku jireen ugu dambeedna isla dowladda soomaaliya ayaa soo saartay shuruudo loogu baahan yahay dadka muwaadiniinta ay u safrayaan caalamka wariyana shukri ayaa mar kale soo koobaysa hay-adda socdaalkii jinsiyadaha soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee dalka qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in beri oo isniin ah
dib loo furayo duulimaadyada dibadda iyada oo la fulinayo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya sidoo kale hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dalka dibadiisa waxayna shaacisay in qof walba laga rabo inuu haysto shahaado cadeynaysa inuu san qabin cudurka safmarka ay COVID-19 taa uu qofku qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarka soo gelin waxaa kale oo hay'adda ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada inay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19 si kastaba golaha wasiirada ayaa 3 July shaaciyay in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyay cudurka coronavirus dirtii